بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت أو أي تاريخ تعيشان يطبنك بش جون لبكون إيو لبيا لباتن وحان سوا فقصا قضب كساقاشانات فقرة دي سداء دستور كوميلغاركا جمهورية فدرالكا الصوماليا أن الدلك جمهورية فدرالك الصوماليا حلك الرئيس الوزراء حكومة فدرالك الصوماليا أمك عابي مدانة حمزة عبد بره oo garbkayga midigta taagan waxaan go'aankan ku saleeyay markaan eegay aqoonta waaya aragnimada iyo kartida aan ku aqaano mudane Hamza ayaan u gartay in uu yahay qofka ku haboon oo ka bixi kara xilkaas cusub iyo Soomaaliyada cusub ee waayaha cusub ku jirta intaba raisul wasaaraha cusub aniga oo dardar gelinayo howlgalkiisa waxaan ka codsanayaa golaha shacabka inay si rasmi ah oo degdeg ah u meel mariyaan magacaabista ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaanan kula dardaarmayaa ra'iisul wasaaraha in uu dardar geliyo kana kuna mashquula aadna oo uu howl geliyo arrimaha hortabinta leh ee xukuumadda cusub ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kuwaas oo ay hortabintooda ugu horeyso amniga gurmadka abaaraha heshiisiinta horumarinta maxuu ahay bulshada ka hortaga dhibaatooyinka iyo aafooyinka ay sababaan maxuu ahay cimilada isbedelaysa iyo daryeelka guud ahaan dadka Soomaaliyeed isla markaasna uu ka shaqeeyo horumarinta cilaaqaadka caalamiga ah ee Soomaaliya ay la leedahay adduunyada inteeda kale isaga oo ka tallaabsanaya hal heeskeennii ahay Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah waxaan rabnaa xukuumadda cusub inay noqoto mid dadka Soomaaliyeed quluubtooda isu soo jiida isla markaasna danahooda ka shaqeysa waxaan ugu duceynayaa ra'iisul wasaaraha in Ilaahay u fududeeyo xilka culus ee xilliga adag ee muxuu ahaay Soomaaliya maanta ay maraysaa lagu aaminay loo magacaabay loo gartay هذه هذا وما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحيناها جمهورية فدرال في الصومالية مدن حسن الشيخ محمود قدهان شعب الصومالية يكون نول ذلك قديه سيدي بدي سبا وحنيك السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن مدحوينة مهاد أردن وحيوسك نات إلهي سبحانه وتعالى وذلك أن كسو دوتشي مرحلات أدق أو قاعدتي إنك بدن هالسنو أو هو بنتي الآن سياسة دي يمد أمنية ما أنت وحان كنتي عكت سارني إسلامر كان أن كابي أو تاجن هاي إن عندما يسترنو هاي هذه هني أس أس كأما لفنا برتوها قرن كان إذن ماذا حوينة سيدا نجنا هاي شعبك الصوماليات وحيصو دورتين وكيلو wakiiladaasi waxay ka soo xusheen muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiradoodu gaarayso 39 muwaadin isla markaana dhamaantood application ama codsi u soo gudbistay inay noqdaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa farxadii arruntii adiga oo sidaas ku soo baxay oo lagu soo xushay tirada intaa la'eg muwaadiniin Soomaaliyeed laga soo xushay inaad iga soo xulato boqolaal Soomaaliyeed oo aan helo kalsoonidaada taas oo ku qotanta inaad rumaysan tahay ama ay kula muuqato markaad qiimeysay in aan ka soo bixi karo shaqada adag ee ina hortaala maanta mudane madaxweyne waxaan ognahay kasakow mashruucaaga tamuuxa ee aadka u ballaaran ee kalsoonida shacabka Soomaaliyeed aad ku heshay oo aas-aaskiisu yahay dabcan faylasha waaweyn ama issueska waaweyn ee dadkan iyo dalkan horyaala oo ay kow ka tahay xasilooni siyaasadeed si loo abuuri lahaa amniga si loo sugi lahaa abaaraha dabada dheeraaday runtii sidii xal waara looga gaari lahaa sidii dastuurka u dhiso daba dheeraaday
مدد دير جي تميي دبي اوغستي سلو سو غبغبين لها سيدي لو هلي لها عدالت يا غرسور هفن او دلكن ييشو سيدي ودا هادلكا ولاالهينا سومااليلاند لوغ نيبكيني لها او لوغ غونغاري لها يو سيدي لوغ ابوري لها دقاله لو هورمارين لها دقاله لوغنا ابوري لها دلنيرادا سومااليهد يي دائره سومااليهد شقو سيدي لو هيرغلين لها غود اهان هل كو دغا وين اي بلارن اي سومااليه دو دن ودا اوغتahay او اه سومااليه هشيسه دنيدان هشيس لا انتاس او دن waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi runtii waxaan ku faraxsanahay isla markaana aan aqbalay mudane madaxweyne inaan helay kalsoonidaada isla markaana aad ii xulatay inaan noqdo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxaan ballan qaadayaa adiga madaxweynaha iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in aan shaqeyn doono hari habeen una istaagi doono sidii aan waajibkayga ku gudan lahaa taas oo ugu horeeyso kadib dabcan kadib markaan helo insha Allah kalsoonida golaha shacabka waxaan soo dhisi doonaa insha Allah xukuumad tayo leh oo u qalanta in ay samato bixiso dalka iyo dadka Soomaaliyeed mudane madaxweyne mar kale aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa waxaan adiga iyo masuuliyiinta kale ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ku codsanaya in ay nala shaqeeyaan isla markaana aan dhamaantood istaagno in aan u shaqeyno kana badbaadina dadkeena dhibaatooyinka jira ee dabiiciga iyo mid kale ee runtii aan inagu ognahay ee aan la daala dhacayn muddo dheer aad baad u maasantahay mudane madaxweyne.